casharkan waxaan ku baranaynaa sida loo install gareeyo server core. Server core markii aad isticmaalaysid security ga ayaa horta enhanced ah sababtoo ah qof waliba ma yaqaano si loo isticmaalo PowerShell ama CLI sababtoo ah graphical user interface dhan malaha oo point iyo click malaha. Marka qof yaqaano un clear ayaa isticmaali kara oo security ga ayaa enhanced noqonaysa markaas. Wuxuuna isticmaalayaa waa less resource sababtoo ah RAM memory badan iyo CPU badan lama isticmaalayo maadaama aan la isticmaalaynba wax graphical user interface oo dhan. Server core markii aad install gareyso dib haddana uguma soo celi kartid graphical user interface-ka oo waa one way oo ma samayn kartid inaad inta server core install gareyso hadhowtadii upgrade aad samayso graphical user interface aad ka dhigto. Waxaa kaloo ogaataa inuu server core default installation-ka yahay oo markii aan kor tagnaan arki doonaa waxa kuu selecti gareysan automatically waa server core. Waxaa kaloo samayn kartaa inaad server core aad ku maamusho locally adoo isticmaalaya PowerShell ama standard toolka oo ah command prompt ama loo yaqaano CLI, balse waxaad samayn kartaa adiga oonan kor joogin ayaa maamuli kartaa remotely ayaa ku maamuli kartaa. Casharkan noogu xiga ayaan ku arki doonaa sida serverka loo maamulo remotely sababtoo serverku waxay u badan tahay inuu qol oo ku jiro, qolkaas marka maanta oo dhan kuma dhex jiri kartido waxay u badan tahay qolkaas inuu aad iyo aad u qabow yahay oo loogu talagalay equipment-iga in lagu ilaaliyo aysan temperature-kooda uusan kor inta u kaco aysan gubanin. Marka hadda intaanan kusii dheeraanin theory-ga, waxaan samaynaynaa inaan lab-ka aan sameyno oo practically aan u sameyno waxaan ka hadlaynay. Koo, waxaan horta tegaynaa Hyper-V manager-ka ayaan tegaynaa, kadib mishiin cusub ayaan samaynaynaa oo koway koowaan kala soo bilaabaho mishiinkiioo diyaarsan aniga dhex inta ka bilaabo kuma dhahayay meeshaanaan ka sii wado. Marka halkaana waxaan u bixinayaa server 3 ayaan u bixinayaa 03 saa u jeedin. Next ayaan leeyahay, kadib next ayaan leeyahay 4 gig of RAM memory ayaan siinayaa. Waxaana saas u sameynayaaba waxay tahay adiga arday ahaan inaad gacantaadu ay la qabsato sida loo sameeyo virtual machine-ka. Waana u tegi doonaaho ma aan idinka hor dhacay waxbana, laakiin inaan aniga waxaan diidayaa inaadan ila soconin markaad lab-ka sameynaysid. Waxaa fiican inaan step by step aniga adigu aan iskula socono. Marka saa u jeedid intaanu dhan horaan usoo sameeyey waxaan u sharaxaynin oo waxaan dooranayaa waa server 2016 image-ka meesha aan ka soo qaadanayo. Kadib next ayaan leeyahay, waxaan leeyahay finish. Wuxuu ii sameynayaa markii mishiinkii markuu ii sameeyay server 3, waxaan sameynayaa inaan connect iraahdo. Markaan connect iraahdo waxaa ii soo baxaya screen-kan muuqaalkan. Haddaa ila socotay marka oon ku dhaqsaday waxaan samayn kartaa inaan inta istaajiso aa step by step aa u sameyso wax alle waxaan sameynayo dhan. Start ayaan leeyahay, waan sugayaa marka inta uu kasoo kacayo. Markii uu ii soo kaco ayaa wuxuu isiinayaa option aan installation-ka aan ku sameeyo. Marka waan sugayaa ilaa intuu kasoo kacayo. Sidaa u jeedid wuxuu marayaa meel dhexe, waxaan sameynayaa marka inaan weli sugo. Markii uu loading-kiisa uu dhammaysto ayaa wuxuu ii soo saarayaa screen-kan aan naqaano oo hore aan usoo aragnay. Kadib waxaan sameynayaa inaan tago xaggan oon doorto waddanka aan joogo. Automatically meeshan keyboard-ka ayaa la ii bedelayaa, luuqadda markaan time-ka iyo currency-ga aan bedelo. Next ayaan leeyahay, install ayaan leeyahay. Install markaan iraahdo ayaa waxaa ii soo baxaya setup-kii aan naqaanay oo license agreement-iga inaan tag siiyo, inaan hard drive-kii sameeyo, inaan Windows-kii doorto operating system-ka version-ka aan install gareynayo. Marka midkaana install gareynayo waa server core-ka. Sidaa u jeedin marka default installation-ka horaban usoo sheega waa server core sababtoo desktop experience iyo server core way. Wax kale meeshaan option kale lagumaba siinayaba. Marka waxaan sameynaynaa inaan data center edition-ka oo ah server core inaan select gareyno. Haddaa xasuusatiin horaan installation waxaan usoo sameynay desktop experience, balse hadda waxaan sameynaynaa waa data center evaluation ayaan kili ku siinaynaa. Next ayaan dhahaynaa evaluation-na magac maahan, waa tijaabo, waa trial oo kale. Marka software-kaana trial maadaama aan wax ku baranayno license-ka ma aanan bixinin. Marka intaan wax macnaha ma sameynayso inaan sharaxo sababtoo waa isla meeshii aan hore usoo sameynay. Kadib waxaan sameynayaa inaan iraahdo new, okay baan leeyahay. Kadib waxaan sameynayaa inaan iraahdo next. Installation-ka la isku dhameynaya, markii installation-ka isku dhameeyo ayaan waxaan arkaynaa wax ka bedelan waxaan hore u arki jirnay. Marka exactly sidaan hadda u sameynayo waa any operating system oo Microsoft ay leedahay si loo install gareeyo. Marka aniga adigu horaban usoo install gareynay waana naqaanaa, balse waxaan rabnaa inaan barano markii screen-kan ay dhamaato installation-ka waxa ku xiga face-ka ku xiga ayaa muhiim ah oo nagu cusub anaga inaan barano. Marka uu computer-ka issoo daaro screen-ka koowaada kuu soo baxaya waa tan, wuxuuna ku weydiinayaa administrator-ku waa inuu password-ka bedeshaa. Marka waxaan click ku siinaynaa okay, password-ka cusub ayaan ku qoraynaa oo password dheer inuu yahay waaye, sidii server-ka caadiga password-ka aad ku sameynaysay oo kale waaye, balse graphical user interface maaha. Tab ayaan dhahayaa soo hoos igu tago. Marka password aan aqaano aniga oonan iloobeynin ayaan meeshaas ku qoray.
okay baan leeyahay marka saa u jeedid marka wuxuu leeyahay administrator password-ka waa la bedelay kadib okay baan leeyahay wuxuu ii soo saarayaa marka waa screenkan screenkan marka sida u jeedid maahan graphical user interface waa blank screen waxa u baahan tahay marka inaad taqaanid waxa aad ku sameeyneysid marka koowaad horta aan wax configuration ku sameeyayna waxaan u baahanahay inaan powershell ku sameeyno marka waa marka koowaad oo powershell aad isticmaasho soo waxaad sameeyayba waxa taa meesha saaxay ku qoray powershell powershellna waa day to day administration tool lagu sameeyo script iyo brand doontid marka sida u jeedo hadirtan powershell ayaan ku jirnaa waxaan u baahanahay marka inaan horta aan ogaano IP address computer kaanu maleeyaa sababtoo serverka marka configuration ku sameeyso waa inaad networkiisana saxda si communication outside oo la sameeyo iyo networkaagaba waxaan sameeyneynaa marka horta inaan dhahno IP config marka aan dhahno saa u jeedid waxaan la siiyey waa local private IP address aan la siiyey oo saa u jeedid waa markii network oo isku xirneen computerku ayaa automatically private IP address kaas lagu siinayaa class B-ga ah marka waxaan sameeyneynaa inaan configuration ku sameeyno sidee marka configuration u sameeyneynaa maadaama powershell aan soo kicinay horta waxaan rabnaa inaan ogaano network adapterka sababtoo ah scriptiga waxaa jira si loo qoro waxaan rabaa inaan idinku tuso powershell ahaan inaan idinku tuso laakiin slide ka horta aan iskula fahno haddii aad rabtid inaad configurayso IP address waxaa u baahan tahay horta inaad kumaandigaan rangarayso powershellka sidaa u ogaato nambarkaas nambarkaas markaad ogaato ayaa waxaa sameyn kartaa inaad kumaandigaan dheer qorto marka waxaan sameyneynaa inaan configurationkan oo dhan aan sameyno oo IP address aan siino serverka DNS IP address aan siino inaan serverka magac ka bedelno domainkan hurbe.local la yidhaahna aan ku darno marka intaasoo dhan hal mar wada sameyneynaa oo command ahaan aan u sameyneynaa marka waxaan sameynayaa inaan step by step aan idin tuso sida loo sameeyo waxaan ka bilaabaynaa horta marka get waxaan dhahaynaa net adapter ayaan leenahay adapter saa u jeedid marka get haddaad dhahdo oo net aad tab siiso wuxuu ku dhammaystirayaa waxaala wixii kumaandiyo jira laakiin kumaandi kale oo hadirtaan ii dhammaystiray marka waxaan sameynayaa inaan ku qoro meeshaas saa u jeedid marka waxaa la isiiyey indexkaas baa waxaa la isiiyey waa 2 so markaan nambarkaas wuu isbedeli karaa marka adiga nambar kaloo ku ahaan karaa markaan helo marka ayaan waxaan sameyn karaa inaan IP address aan u configureeyo serverkan okay waxaan sameynayaa marka inaan ka bilaabo new dash net IP tab ayaan dhahayaa markaas uu dhammaystiri karaa waxaan dhihi karaa marka index markaan idhaahdo uu ii dhammaystiray oo interface index inaan idhaahdo waay marka interface wuxuu ii dhammaystiray alias sababtoo ah wuxuu ku socdaa alphabetical marka waxaan leeyahay 2 maadaama aan soo ogaaday inay 2 tahay oo halkan ay ku taalo ayaan waxaan leeyahay 2 kadib IP address ayaan leeyahay dash IP address IP address kadib IP address-ka aan rabo inaan siiyo ayaa meesha ku qoraya 192.168.10.4 ayuu ahaa IP address-ka aan siinayo kadib ayaan waxaan leeyahay prefix prefix-kan waa subnet mask-igii waay marka siren notation ahaan aan u isticmaalaynaayo default subnet mask-igii class C waxaan ognahay inuu yahay 255.255.255.0 marka /24 waay so meesha 24 ayaan ku qoraynaa kadib ayaan waxaan leenahay dash default gateway default gateway-ga aan siinaynaa wuxuu yahay domain-ka marka 192.168.10.100 oo domain-ka ah enter baan leenahay kadib IP address-ka automatic lagu qaatay saa u jeedid oo waa kaasa IP address-ka waa la siiyey hadda haddaad hoos socoto oo dhahdo IP config haddaad dhahdo kumaandigaas caanka ah waa arkay in IP address-kaas la siiyey markii hore haddaad kor u socoto waxaa watay IP address-kaas hadda serverka waxaan siinay IP address cusub IP address markaan siina hadaa fiiriso hadirtan DNS mooto DNS haduu sawadana domainka kuma join karay karo marka waa inaan DNS siina oo hadirtan hadaad fiiriso DNS server dhan malahan oo DNS server waxaa ku configuration defaultiga ahoo IP version 6 marka waxaan sameynaynaa inaan siino DNS server sidee marka DNS server IP address aan u sii karnaa waxaan isticmaalaynaa marka kumaandiga ah set dash DNS client DNS client kadib ayaan waxaan ku dareynaa meesha server aan ku dareynaa asaga noo dhameystiray server address interface ka ayaan u sheegaynaa marka interface index kadib waxaan leenahay 2 sababtoo horaba aan u soo ogaanay nambarka uu yahay kadib waxaan leenahay server addresses markaan u sheegno marka waxaan sii karnaa more than one address aan sii karnaa oo stars raacsan waa more than one way waxaan sameynaynaa marka inaan siino server address-ka oo ah 192.168.10.100 oo domainka ah marka domainka iyo DNS-ku waa hal server ayay isku yihiin laakiin qasab maaha inay hal server isku yihiino way kala
duwanaan karaan. Inta baan leeyahay haddaan marka aan kumaandigii hore aan hore u soo aragnay, haddaan haddirtaan dib ugu laabto oo meeshaan ahay qaybtan kore ahaa, haddaan fiiriso qaybtan oo ahaa, haddaan hadda rangareeyo waxaan arkaa in DNS server la siiyey serverkayga. Marka haddaan ku laabto hadda hal mar oo inter aan idhaahdo saa ujeedid, DNS server ayaa la siiyey. Markii hore DNS server waxaa la siinayay IP version 6 oo defaultiga ah. Kadib waxaan sameynayaa inaan hoos socdo oo haddeertan aan domainka ku joingareeyo, sababto waxaan rabaa inaan remotely aan u maamulo serverkan. Marka waa inaan ku joingareeyaa domainka. Sidaan u samayn karaa marka waxay tahay commandiga aan isticmaalayo ayaa wuxuu yahay add computer, inaan tab idhaahdo maahayn add computer, kadib ayaan tab dhigi karaa. Kadib ayaan waxaan leeyahay dash domain. Domainka marka credential maahan, domain name waaye. Domain name markaan idhaahdo ayaan waxaan u sheegayaa horta domain name-ka. Domain name-kaygu waa hurbet.local waaye. Kadib waxaan u sheegayaa marka inuu serverkana magac uu ka bedelo markuu ku join gareynayo domainka. Marka new name ayaan leeyahay. Kadib ayaan waxaan leeyahay server 03. Hadaa xasuusatiin 03 ayaan usoo bixinay oo markii aan sameynaynay meeshaan korana haddaa fiiriso waxaan ka dhignay waa 03. Marka waxaan sameynaynaa inaan 03-gaas aan ka dhigno serverka magaciisa, sababtoo haddaad fiiriso meeshaan waxa uu siiyaba waxay tahay host name-ka, nambarkaas dheer uu siiyo oona xasuusa karin. Marka waxaan xasuusa karno ayaan ka dhiganaynaa. Markaan saas sameyno ayaan waxaan sameynaynaa inaan nidhaahno dash credential, inaan nidhaahno credential-ka marka aan isticmaalaynaa wuxuu yahay domainkan horta sheegaynaa. Kadib waxaan leenahay administrator ayaan leenahay. Kadib ayaan waxaan leenahay dash restart, sababtoo waxaan rabnaa inuu noo soo daaro. Inter markaan nidhaahno wuxuu na weydiinayaa waa passwordka, maadaama aan username-ka aan halkan u sheegay aan rabo inaan isticmaalo domainka ku jira, ayuu wuxuu weydiinayaa username-kaas passwordkiisa. Marka haddirtaan inter baan leeyahay, wuxuu iisoo tuurayaa marka automatically waa password. Wax yar baan sugayaa. Markuu iisoo tuuro ayaan waxaan sameynayaa inaan passwordka geliyo. Passwordka aan gelinayo marka waa midka admin-ka ah, passwordka oo hore aan usoo sameeyay haddaa xasuusatiin. Kadib waxaan sameynayaa okay inaan iraahdo. Okay markaan iraahdo saa ujeedin waa uu isbedelayaa system-ka, waa inaan laakiin restart aan u diraa oo haddirtaan wuxuu iisoo tuurayaa message-kaas. Message-kan marka waxaa laga wadaa haddaa rabtid inuu effecti uu qaato waxaad samaysay oo dhan, waa inaad soo daartaa computer-ka. Marka waxaan sameynayaa mishiinkan inaan restart aan u diro, restart computer. Inter baan leeyahay. Kadib waan sugayaa intuu computer-ku inta isdamiyo isoo daaro asagu oo kadib ituso inaan domainka join ku ah, sababtoo ah wuxuu igu tusayaaba waxay tahay wuxuu iweydiinayaa administrator username iyo password iweydiinayaa oo domainka ah. Already waan ka baxnay locally, domain ayuu ku join gareeyay serverkii annaga oo isticmaalayna CLI-ga. Marka sidaa ujeedid wuxuu leeyahay haddaa rabti inaan unlock lagugu sameeyo computer-kan, control alt delete taabo. Saa ogtihiinba meeshaas ayaa waxay u dhigmataa control alt delete. Click baan ku siinayaa. Kadib waxaa la iweydiinayaa waa domainka passwordkiisi. Waxaan sameynayaa marka inaan passwordka aan geliyo waa administrator-ka. Inter baan leeyahay. Sidaa ujeedid waxaa lagu join gareeyaba waxay tahay haddirtaan waa domainka. Marka haddaan idhaahdo ibconfig all, saa ujeedid domainka uu ka mid yahay waa hurbet.local. Haddaa fiiriso primary DNS-ka waa hurbet.local. Marka waxaan sameynaynaa serverkan inaan remotely aan u manage gareyno, maadaama uu yahay server oo ah server core. Waxaan sameyn karnaa serverkan inaan mar dambe aan kusoo xirmin oo graphically user interface aan ka maamulno server kale ah. Cashir kale marka ku baran doonaa.